boqorka waddanka Saudi Arabia Salman bin Abdulaziz ayaa golaha iskaashiga dawladaha khaliijka iyo kan dawladaha carabta ugu baaqay in la isugu yimaado laba shir weyn oo degdeg ah si looga wada xaajoodo saameyntii ka dhalatay weerarradii lala beegsaday maraakiibtii Saudiga iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Saudiga ayaa barteeda Twitter-ka ku qortay in laba shir weyn magaalada Makkah lagu qaban doono 3 bishan May. Baaqan ayaa imanaya iyadoo ay cirka isku sii shareereyso xiisadda gobolka ka taagan ee u dhaxaysa Mareykanka iyo Iran. Mareykanka ayaa maalmihii la soo dhaafay maraakiib iyo diyaarado dagaal ku soo daadguriyay khaliijka, sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay khatar uga imanaysa Iran. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga oo xiganaysa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in baaqaasi uu ku saabsan yahay dadaal ku aadan wada tashi iyo iskaashi dhex mara dowladaha walaalaha ee ku wada jira golaha khaliijka carabta iyo ururka jaamacadda carabta, arrintaas oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo ammaanka iyo deganaanshaha gobolka. Warbaahinta ayaa intaasi ku daray in baaqan uu imanaya iyadoo laba markab oo ganacsi lagu weeraray meel u dhow biyaha dowladda Imaaraadka Carabta, iyo weerara ay kooxaha xuutiyiintu ku qaadeen laba xarumood oo kuwa shidaalka oo Sacuudigu leeyahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii hore shaacisay in 4 ka mid ah duunyahooda ay waxyeello soo gaadhay xilli ay marayeen meel u dhow biyaha Imaaraadka. Sacuudiga ayaa isna caddeeyay in laba doomood oo ay leedahay ay ka mid ahaayeen duunyaha waxyeelladu ay soo gaadhay. Ilaa iyo hadda lama oga inta xuutiyiinta oo dagaal kula jira isbahaysiga uu Sacuudigu hoggaamiyo ee ku sugan Yemen ay ka dambeeyeen weeraradaasi ka dhacay biyaha Imaaraadka. Imaaraadku waxa faahfaahina kama bixin nooca uu ahaa weerarka iyo weliba cidda ka dambeysay. Maalmo uun kadib weerarkaasi ayaa xarumo shidaal oo Sacuudigu leeyahay qaraxyo lala beegsaday. Xuutiyiinta ayaa dhowr jeer oo hore weerar ku qaaday diyaarado aan duuliyo lahayn oo gantaalo ku ganay. Waxay sidoo kale weerar ku qaadeen diyaarado marayay hawada Imaaraadka Carabta. Maxamed Faarax, Bile Telefishinka Star, Hargeysa.